halkan waa xarunta weyn ee cilaajka Daarutooba ee ku taala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda KBB dhabarka dambe ee masjidka Sheikh Cali Suufi. Waxaa si caadi uga soconaya howlihii quraan saarka iyo cilaajinta ee xaruntan ay u haysay bulshada Soomaaliyeed. xarunta cilaajka Daarutooba, oo ah xarunta uu gacanta ku hayay Sheikh Rusheeyare, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta ku hayay howlaheedana halkan ka waday Sheikh Maxamed Cumar Cabdi Sheikh Jinni Cijiye, oo la dhashay Sheikh Rusheeyare, isla markaana uu sheekhu u wakiishay inuu sii wado howlaha kala duwan ee quraan saarka iyo cilaajinta isugu jira ee xaruntu ay u haysay bulshada, maadaama Sheikh Rusheeyare uu safar ku maqan yahay. Sheikh Maxamed Jinni Cijiye, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Daarutooba ee degmada Hodan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha ka socda xarunta, isagoo sheegay in Sheikh Rusheeyare oo safar ku maqan uu u wakiishay inuu sii wado hawsha. Allahu tacaala xaruntii sheekha wuu ka maqan yahay, sidaa darteedna shaqada way socotaa, waa annaga iyo halkan ka wado. Sidaa darteeda maanta waxaa warbaahinta ama shirka jaraa'id aan u qabannay in uu sheekha oo xarunta oo Sheikh Cabdillaahi Cumar Cabdi Dawle u taqaanaan Sheikh Rusheeyare, in maanta insha allahu tacaala oo ii ogolaaday marna ah walaalkayga ila dhashay ku hooyo ku aaba ah, marna uu yahay macalinkaygu ama sheekhaygu u yahay. Maanta ilaahay subxaanahu watacaala fadligii iyo mahadii wuxuu ii ogolaaday ama maanta uu ii gadoonsiiyey shahaado ama ijaazo oo ogolaansho ah in aan ummaddan aan u shaqayn karo meel kasta ay joogaan, aan ugu shaqayn karo. Ijaasada maanta uu isiiyey ama shahaadada maanta uu siiyey baa halkaan rabnaa inaan warbaahinta ama dadweynaha ugu sheegno. Kasida daraaddeed ilaahay baa fadliga iyo mahadda iska leh. Sidaa darteedna sheekh waan ugu mahadcelinayaa, marna waa sheekhayga, marna waa macalinkayga, marna waa walaalkayga ila dhashay oo ku hooyo ku aaba igu ahwiyaan. Allah xafido, Allah barakeeyo. Insha allahu tacaala ummaddan waxaan u taagannahay maalin iyo habeenba inaan u shaqayno, uguna shaqayno kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala, uguna shaqayno kalaamka ilaahay subxaanahu watacaala, iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa baa diyaar u lanahay. Marka insha allahu tacaala dadweynaha waxaan ogeysiinayaa ama aan u sheegayaa maanta ay tahay taariikhda ay taban tahay maalin khamiisna ay tahay sheekha inuu i gadoonsiiyey ama uu i siiyey shahaado ama ijaazo aan ummadda muslimiinta aan ugu shaqayn karo howlaha cilaajinta ah ama shaqada oo quraan saarka ah insha allahu tacaala. taas baan ummadda muslimiinta aan la wadaagayaa. waxaan rabaa marka muuqaalka yar inaan maaragtaan ku ogeysiiyo walaalaha muslimiinta, maadaama muddo 2 sano iyo xoogo maaragtay tajrubo lagu waday ama tadriibaad ama maaragtay la siinayay practical walaalkayga oo iga yar Maxamed Cumar Cabdi Dawle practical uu qaadanayay cilaajka, maadaama ruqyadiina maaragtay uu bartay in muddana maaragtay aan ku kontrolayay. ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray maanta oo ay tahay 10/3/2020 in maaragtay ninka isaga walaalkiigii yar shaqadiina aan u idmaday oo muddadii ani aan safarada ku jiray ka wadayba Muqdisho, in maanta aan siiyo ijaaza buuxda. waxaan leeyahay ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo mid ummadda iyo dadka iyo dalka iyo diinta intaba anfaca, inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhigo isagana insha allahu tacaala mid ruqyada ee dadka ku akhrinayana ilaahay tabaaraka wa tacaala ummad badan ku anfacdin. ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo ummadda muslimiinta isaga quraan saaraya ama ruqyada ku akhrinayana ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u soo mariyo ayagana carabkiisii maaragtay barako iyo khayr iyo wanaag ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u soo mariyo carabkiisa. marka intaaba rabo walaalaha muslimiinta inaan la wadaago insha allahu tacaala. ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadka quraan saarka u socday xarunta Daarutooba ayaa warbaahinta la hadlay. waxaan sugaynay oo ilaahay nala sugayay inaan maanta helno qof oo lacag la'aan ugu quraan saarto. ilaahay baa mahadle, waa xanuunsanay, ilaahay baa xanuunka iga qaaday, ayadoon qarash laygu quraan saarin, ayadoon weji laygu quraan saarin, oo islaamnimo iyo walaaltinimo soomaalinimo laygu quraan saardo. xarunta Daarutooba waxaan ugu tegi jiray Madiino anigoo xaaladdayda ilaahay subxaanahu wa tacaala og dhib iyo rafaad haysto, caruurtayda aan la dabeecad keenaynin alxamdulilah waa ku fiicnaaday. macalin cabdullaahi ay sixir badan gurigay ka soo bixiyey maasha allah, mahadi koowaad waxaa iska leh allah subxaanahu wa tacaala nagu manaystay naguna caafiyey, qur-aankee nagu akhrinayaan. lama hami ila maalmood xaruntaa la isheenay anigoo aan socod korna baawura la isheenay kabacdi moodo la isoo saaray
قاري ليسو فريسي شاق عقتيسا لي فريسي شاق عقتيس مركي لي فريسي تليلا لي ششو مركاتا من المحاوة الوائل دي عنو انصو القرن لغاقا ينقبنا شاق عقتيس مركي لي فريسي الوائل البناء دينا سانوي لويت أول شيء إله مهد إسكالي مركا لواد نشي عبد الله عمر داولة إلهي عافي ماذا نوغو صور راي إلهي نمعون السيواي وكو عافي ماذا أول مسكح ذا يقولوا لي جرتي يعني مسكح ذا علوشة قاس وحي اللان إبلاي شايدين تسكديق جرين هذا نوغو عافي ماذا إلهي مهد إسكالي إلهي أو أسيقنا كان أو نوغو هنوشي أو أسيقنا داد كيس تسيي أو جرين أو عاوية أم هذا سكالة ون عاوية إله عاوية إله حفظة أنت شقيسو أنت كل دار توب كشقيسو الله وضع عافية سيئاد أقو أذيغة تو بريمير والد كلية تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام أقو دنبينتين قلي أم بين كاغا سيئاد أدميسو إبساشادا Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.